عبدالرحمن دير oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka Somaliland ayaa ka digay in la xuso maalinta sanadka cusub isagoo sheegay inay tahay bidco iyo arrimo gaalaad. Haddaba Sheekh Cabdiraxmaan Dheer ayaa bulshada uga digay isagoo sheegay inay maalintaasi xaaraan tahay xusideeda. Isagoo sheekhu arrimaha ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: in la xuso sanadka cusub maaha dhaqan Islaam iyo wax shareecadeen oo gashahay, bal waa xaraam, maxaa yeelay waa waafaqid la waafaqayo yuhuud iyo nasaara. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray in la khilaafo yuhuud iyo nasaara. Qur-aankuna wuxuu ilaahay inoogu faray dhexdiisa inaynan ka dhigan asxaab iyo astiqaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Cadowgayga iyo cadowgiinna oo yuhuud iyo nasaara ah gaalaya waxay caga ku qaataan, ha ka dhiganina saaxiibaba ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Muuminiinta ayaa isxidhiidhisa oo asxaab ah, gaalada laakiin muuminiintu asxaab lama ah. Maxaa yeelay gaalku muuminka jaanis buu eeganayaa, uu ku naafeeyo. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dhimma, jaaniskooda ma dayacayaan. Kuwa noocaa cadaawadoodu tahay in la waafaqo waa xaraam shareecada islaamka dhexdeeda. Sidaa daraaddeed sanadka cusub in laysu tahniyadeeyo iyo in laysu hambalyeeyo iyo waxa weeye in la xusaa midna shareecada islaamka kuma dhex jirto waa xaraam weeye, waana dhaqan iyo caado ka timid gaalo xaggeed maha caada islaamku ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan ugu nasteexaynayaa da'yarta, dadka waaweyni dantooda way garanayaan, in badan oo ka mid ahi da'yarta hallowsan ee zamanka ay marayaan qiimihiisa aan garanayn, ee cumriga dhallinyarnimo ee alla siiyey sharafta uu leeyahay aan garanayn, waxaan ku waaninayaa ciziga iyo sharafta ay raadinayaan islaamku ku jiraa: kuma jiro gaalo la raaco, kuma jiro sanad cusub oo laysu hambalyeeyo. Wuxuu ku jiraa cizigu kitaabka ilaahi iyo sunnada rasuulka: walillaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. ciziga iyo sharafta waxaa le ilaahay, rasuulkiisa iyo muuminiinta, laakiin munaafiqiintu garan maayaan. Munaafiqiinta aan garanayn ha ka mid noqon. Garo kuwa ciziga iyo sharaftu inay ku jirto raacidda ilaahay diintiisa kuwa garta ka mid noqo, si aad u noqoto casiis, qof sharaf u leh arrada korkeeda, aakhirana sharaf leh ilaahay agtiisana laga karaameeyo subxaana wa tacaala. Marka arrimahaasi waa arrimo qaldan. Waxaad arkaysaa dhalinyar fara badan oo habeenka xaflada dhiganaysa amaba markaa sanadka cusub baanu soo dhoweynaynaa leh xafladaha, waxaa laga yaabaa dhigashadoodu iyadoo marka horeba aanay bannaanayn haddana waxay ku dhex samaynayaan inay ka sii daran tahay, inay tahay dulumaatun bacduha fawqa bacd idaa akhraja yadahu lam yakad yaraha waman lam yajcal illahu lahu nuur fama lahu min nuur. Inay la yimaadaan macaasi, ikhtilaaq rag iyo dumar isdhexgala, heese iyo kamanno iyo muusi, dumar qaaqaawan oo jirkooda qaawiya, maxaarim iyo dulumaad iskor saaran inay galaan baa laga yaabaa habeenkaasi habeen cumrigooda ka go-an weeye. Waxaa laga yaabaa nafta ilaahayna halkaa kaga qabta qaarkood. Qofkana waxaa nafta lagaga qabtun baa lagu soo saaraa: innama alacmaalu bilkhawaatiim baa nabigu sallallahu calayhi wasallam. Yaa ku damaanad qaaday inaad hoolasha xafradaha lagu qabanayo adigoo nabad qaba ka soo noqonayso? Yaa ku damaanad qaaday in cumrigaagii muddo ku harsan tahay aad isku daba qabatayso? Yaa ku damaanad qaaday sanadka cusub ee soo dhoweynaysa inaad gaadhiyeyn kalaba? Man yadman lanka haadi, damaanadda ayaa ku siiyey. Waa inaad xisaabtanta oo aada ogaataa inay geeridu ku iman karto bayna xiinin wa fayn, xilli aanad dareensanayn inay ku iman karto. Marka walaalayaal, ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ayaa cisigeennu ku jiraaye, diinteennana aynu baranno, ubadkeennana aynu barno, ku camal falloo dadka aynu ugu yeedhno. Hadday in badan iyo inaga midii hallowdo, in baaqda waa in la helaa. Waa Warsame Cali Warsame, Gubnima TV, Hargeysa.